waxaan isugu gaarsanay warbixin iyo talo soo jeedinaya oo qiimo badan talooyinka badan ee soo jeesay ee qiimaha badan la waan weelayna insha Allah talooyinkiina waanu dad baan u tixgelinayna muhiimadu waxa weeyaan inuu in la isxog wareysto oo wixii jira iyalka xumar ayaa la isweydiyo sidaagaas imu jeego kale laba qodob uu muujinayaa in deymihii oo in badan laga hadlo doodo soo noqotay waqtigan xaaladii xaaladu iyarka ka tahay dib loo bandhigay muddo mar labaad la soo qoray la joojiyay iyo in qodobadii gudida xasilinta saxu kala lacag u hayay qodobada ay soo saareen lixdaha ka dowlad ahaan inaga waynu dhaqan gelino wasaaradaha iyo hay'adaha dawladdu lambar 1 ka noqdaan wixii qodobada halka soo baxay dhaqan gelinkiisa dabagalna lagu sameeyo insha Allah hay'adi kale qusaysay madqaana brief sector kaana la dabagalo insha Allah waxaan shaqeynaynaa inaynu inagu hadlaynaa dhinaca sagshiga dawladda inaynu inagu talaabada in rool ka qaadano fulinteeda inuu yeelano dhaqan gelinteedana dhammaan hay'adaha dawladda ka fushay insha Allah.